بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك سودان على ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في. طبعا عاوة وحن قهل دونا حالة دا مامل قبلات كبوتلان أرنتا قبل كباري قارحان دقمة دا بوصاصي بريحان كتاقن. طبعا قبل كبوتلان أما ديگانة دا بوتلان واق ديگانو إن بدن نبات كسو عانا مالي نبات دا سو عين ميدس خوريس كديبا أرمها سي يو سامين تن نباتات iyo arrimaha bulshada ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijka maanta waxa ay ugu martaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanadaasi mudane Cabdiasiis Maxamed Takar oo ku taxalugay arrimaha bulshada inta badanna ka hadla wacyigelinta bulshada. Mudane waxaan kugu soo dhaweynayaa Aero TV. Aad iyo aad u mahadsan tahay Faisal. Waayahay mudane Cabdiasiis, maadaama adigu inta badan lagu bartay arrimaha bulshada iyo wacyigelintooda, xaaladan hadda ka taagan Puntland gaar ahaan gobolka Bari سامين تيلك أيكوا يعلن كرسا بلشاد ربطلان سودو. بسم الله الرحمن الرحيم. حالاً هذا أيامها كتاعن مجال هذا بوساسو بنتلانو إدل معها. مجال هذا بوساسو وحوي حالاً أديكو سابع للصودا في بلابتي ولين تاعن وحلو لأي هاي. سؤال شيء ودي سوا سامين تيلك كل هذا هاي. وأهم وين وأنا سامين سامين تو وحجاري كرتا ميل كاستا دباتونا هدي إلهي وصن سخيرين وحين نغون كرتا دبات اللي حاد له أو قبصنا يسبل شداس تانا ويمدة أنا جا يضد بدنو إلى مدة ويل كي عبسي كويس ويا هي إن عبسي ده سي مركز لقي مركز خير ذو ممت مجتمع با ممت سياسة با ممت دغالات نوعيان magaalada boosaaso waxa weeye ishi dhaqaalaha ee Puntland waxa ku taala dekedda ugu dekedda kaliya oo shaqeysa waqtigan haadirka ah Puntland dekedda garaacad waa dekad walow bilow ah waxa ku yaala ganacsiga ugu weyn oo Puntland ay leedahay airport ugu weyn oo Puntland ay leedahay waxaana degan bulshada ugu badan Puntland meel ay degan tahay magaalada boosaaso waa magaalo aan heeb gaar ah iyo qabiil gaar ah aysan sheeganeyn oo Soomaaliyo idil ay ku wada nooshahay weeye qaalabadan uu yaal marka hadii ay xasidoon darro ka dhacdo oo ilaahay nagu ma keenay ama uu dagaal ka dhaco arintaas waxay saameynaysaa markuu ugu horeeyo qof alla qof kasto Puntland ku nool laakiin waxa inta ka daran waxa weeye iyadana Puntland waa isha kaliya ee muuqata Soomaaliya maanta la oran kara marka laga hadlayo maamul goboleedada goboleedyada marka laga reebo Somaliland waxayna lagu bartay kala dambeyn iyo xasilooni iyo deganaansho markii in arintaas ay lunto laftirkeedu khasaare weyn bay ku tahay Soomaalo idil meel kasto ay joogan wayahay sidaad sheegtay mudane anagana aan ka inta badan la soconno deegaanada Puntland waxa weeyaan in badan nabad ayay ku soo caana maashay waxay leedahay xeer beegti iyo cod dhaqameedya adag arintani marna ma la isku dayay in 11 laga dhax abuuro oo lagu gabraarto waxa jira dad isxil qaamay oo arrimahan ku hawlan anigu ma garan karo ilaa ay hadda meesha ay hawshoodu marayso laakiin mar hadda aragto mas'aladu inay jiitantay oo ay hadda laba isbuuc ku dhawaad ama ka badan ay wali taagan tahay waxa meesha ka garan kartaa in is afgarad waa weyn oo meeshii yaal dibaatada meesha taal waxa weeye waxa magaalada wada jooga ciidan ka kala yimid meelo kala duwan hore ciidan u joogi jiray iyo ciidan gobolada ka yimid ciidan ay dawladda Puntland leedahay iyo ciidan ay leeyihiin BSF oo iyagu xarun u ah Puntland wuxuu idil wixii ku wada sugan yihiin magaalada Boosaaso marka aniga ila ma aha madaxweynaha Puntland iyo agaasimaha BSF in midkood uu doonayo in uu dagaal magaaladaas ka dhaco labaduba waa reer boosaasood labaduba waa yaqaanaan dhibaatada arrintaas ay leedahay laakiin markii ciidan fara badan aad magaalo isugu keento way iska soo horjeedaan oo wixii ay dhalinyaro yihiin markii idaacadaha iyo social media-ha dad iyo iska soo horjeedo iyagu ugaarto oo ka shaqeysta marxaladahan oo kale ay hadalla isugu gudbinayaan markii colaadaan jirin oo isla qabiilkii gudihiisa ama dadka isku heebta ahaa laga dhaxwado waxa soo idil wixii hordhac u yihiin in isku dhac aan xataa la qorsheyn
oo aan lagu talagelin uu dhaco isku dhaca noocaas oo kale ah hadduu dhacana haddii saameyn inta uu yeelan karo wax laga sheekeyn kara maaha ani aragtideyda waxa ay dhibaato badan soo gaaraysaa bulshada rayidka oo magaalada jooga ganacsiga magaalada yaal waxayna arrintaasi marka dambe ku fidi kartaa magaalooyin kale iyo degmooyin kale marka waa arrin halis ah oo xataa haddii sida hadda ay tahay lagu daayo dhici karto si kadis ah aan la qorshayn inuu isku dhac uu dhaco waxaana waxaa haboon in laga taxadaro mudane cabdicasiis maxamed takar dadku in badan oo daroso siyaasadda qofba meelbu ola kacaa maxaad isleedahay arrintani halka ay sarta ka qurunsan tahay ismaandhaafku waa maxamaad isleedahay ogaanta wallaahi aniga umuuraha soomaaliya aad baan u danayaa si gaaran waa ula socdaa weliba xagga aan anigu danaynahay waxaweye waxa arrimaha ijtimaaciga iyo arrimaha khuseeya bulshada waxa weeye faysalow bulshadu haddii ay ku daahaan fakhri iyo gaajo iyo cadaalad darro iyo dowlad la'aan waxay noqonayaan dad aad iyo aad u nugul oo u jilicsan wax walba inay ku dhaqaaqaan dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ku habsatay inkaar aan laga sheekeyn karin soddomeeyo sano ku dhowaada dowlad la'aana cid adeeg siinaysa aysan jirin waxaa dilooday gaajo iyo cudur iyo cabsi iyo mustaqbal xumo iyaga iyo ilmaha qof waliba aabahoo nool mustaqbalka ilmahooda qabsatay dadka noocaas oo kale ah waxay dareemeen meelay kastoo ay joogaan xaq darro waxay dareemeen dulmi waxay arkeen qof alle qofkii madax u noqda oo xafiis fariista in mulkiyadda meesha taal uu u isticmaalayo wuxuu leeyahay oo kale dadkaasi xataa waxaa lagu diray dowladnimadii iyo soomaalinimadii qaar waxaa lagu diray diintii meel walba waxaa la gaarsiiyey dhaawac qofka soomaaliyeed dadka puntland jooga kama duwana dadka soomaaliyeed ee gobollada kale jira waxay tirsanayaan cadaalad darro waxay tirsanayaan dulmi waxay tirsanayaan fakhri iyo gaajo dhinac waa jirtaayo haddii xoogaa nabadgelyada ay heleen oo aan ka sheekayn doono si arrintaa ku timid waa ku badbaadeen laakiin hadda nabadgelyada keliya umuurtu ma aha qofku wuxuu u baahan yahay nolol dhammaystiran noloshaana waa waayeen dadku markay marka ay arrintaasu ay haddaba ku daahdo oo ay soddomeeyo sano jiitanto waxaa ku dhacaya waxay noqonayaan dadaan waxba kala jeclayn horaan uga hadalla annaga haddaan nahay isbahaysiga rajo waxaasoo idil nagama ahayn anagu inaan qeyb ka ognahay laakiin waa wax la yaqaan oo cilmi ijtimaaca lagu dhigtay oo la yaqaan haddii bulsho ay ku daahdo umuur ah xun dadkaas waxay noqonayaan dad u nugul dhinac walba taasaa keenaysa in dhallinyaro yaryara la duufsan karo oo ay argagixisada ay iska raaci karaan taasaa keenaysa odayaal dhaqameedkii qaar badan inay cimaamada tuurayaan oo dhedhamiska ay dhinacooda ka galayaan taasaa waxay keenaysaa in kuwa xataa aqoonyahanka sheeganaya iyagu ay ku hormarayaan xumaanta iyo anshaxumada bulshadu dhinac walba waa u burburtay waxa waxyaabaha qaarkiisoo jira oo hadda puntland ka jira ama meelaha kale ka jirana xataa siyaasadda keliya maaha ee waa wax burbur shacabkii ku dhacay qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo qofkii xataa insaaniyaddiisii waxaa gaartay dhaawac qofkaasina wuxuu noqonayaa qof aan habow ah oo aan waxba ka waabanayn oon cidna u naxayn oon cidna la jirin xaqiiqda aan yacni qofku wuxuu u noqonaya noloshii qofku markuu ku noolaa duurka oo kale qaabada oo qarnigii shanaad iyo qarnigii afraad oo kale oo qofku inuu ugaarto oo maalinkaasaytu wuxuu heli karo uu raadsado oo uusan tol iyo ehel iyo qaraabo iyo midna uusan lahaan oo uusan ka xishoon inuu been sheego uusan ka xishoon inuu xaaraan qaato qofka noocaasoo kale ah markii uu meel joogo ama dad noocaasoo kale ah markay meel ku ururaan waa dad halis ah haddii haddaba dadka noocaasa oo caraysan oo dhibaataysan oo dulmiga sheeganaya ee wuxuun fawdo arkaan markaas waxay geysanayaan inta ugu badan dhibaato ay geysan karaan waana la wada ogyahay waa aragteen hadda masalan xataa maraykanka oo aad taqaanid faysalow wax yaroo fawdo ah markay dhacdo waxaad arkaysaa bulsho soo baxday oo dukaamanka billaqaysanayso dadka laynayso waa la yaabaysa waxaa leedahay dadkaasi waagi hore xaggey jireen waa joogeen puntlandtan hadda nabadda ah haddii xogaa yar nabaddu ay faraha ka baxdo hadday xabad bilaabato magaalada boosaaso waxaa soo bixi doona dad hore aan loo arag oo aan la waabin karin oo la joojin karin oon waxba reebayn
ويهي إن وحن دوني أنا وحكاوي دي مدن إن تدخلنا أي إن بدن أي تاين في عمان إذا ماذا بي إس إف تو إن ما إذا ما كم ماذا بنام با إذا ماذا بوتلان سيدا قوني ده الله عربيي مسوا إذا ما هوست أكتر ماذا وينها مدن الدنيا حقيقة دي أنا جو عرفت الشرعي جاء ما جران كرو إن لكن وح إمتى أنا أجا هاي إذا ماذا سوى حوي إذا ما أي دولة أمريكان كأساستي حرومي uga sameeysey magaalada Boosaaso xarun xarun yar waxay ku leeyihiin garoowe xarun weyn waxay ku leeyihiin galcayo ciidamo kuwa la mid ahna inta aysan dawladdan hadda talada maanta Muqdisho haysa aysan iman waxa laga sameeyay oo iyagoo kala Muqdisho iyo waxaan filayaa waqooyi galbeed inta baa laga sameeyay laakiin kuwa kaliya oo waaray oo jiray oo xoogaysay waxay noqdeen BSF laga sameeyay Puntland waxa gacanta ku haya Mareykanka waxa biiraya Mareykanka waxa tababaraya Mareykanka waxa la joogta khubaro Mareykanka ah waxa loo qaada in hatta dawacooda halista Djibouti xirada la geeyaa waxa joogto ugu imaada diyaarado ay saariyeen saraakiil waxa ay qabtaan anigu ma aqaan wala ma socdo marka ciidamadani xaqiiqda jirta waxay tahay hawsha loo aasaasay sidii anaga noo sheegay waxa weey in la dagaalamaan argagixisada أني أقول وحنا أوجهي ضد بدن أي لقبان حديثا جري لهين أو يجوا لهين المجالد بوساس وكارهان أو أي الشباب يو داعش أي مركز قاركود أي هويستان حديثا جوا لهين المجالد مرحورة وحكوا عليه قعنتا الشباب يا داعش مركز يقول دور كوداس وايقاتين دور كلا أي وايد دم قبتين واجف تايو أي ضد كمجالد جوا بوساس أركين أي كم تهاي arimaha bulshada sida waxbarashada oo kale biidhaamiska oo kale quudinta dadka masaakiinta oo kale dhireynta magaalada oo kale marka anigu intaa way inta aan ka ogahay ciidankaas laakiin ma aqaani sharciiga inay hoos imaadaan dawladda iyo inay san hoos imaan inuu madaxweynuhu bedeli karo inuu san bedeli karin umurahaas aniga qoon ma lihi en wayahay waxaan doonayaa wax ka weydiyo en wadada dheereed ee loo soo marin nabadeenta deegaanada Puntland intii ay jirtay arqaladaha jiray arqaladahaasi sida loo xaliyay qaabkii loo maareeyay iyo wadooyinka loo maray bal wax nooga sheeg aad baan kaaga mahadcelinayaa su'aashaas inay weydiiso maxaa yeelay dadka hadda jooga dhalinyarada ah wax badan kalama socdaan meesha ay Puntland hawsheeda ka soo bilaabatay iyo arqaladihii dhacay iyo sida looga soo gudbay anigu waxaan nasiib u yeeshay 1999kii ilaa iyo waqti dhow inaan si joogta u joogay magaalada Boosaaso iyo Puntland gaar ahaan waana ogahay wax badan oo dhacay waxaan rabaa markii inaan wuxuun ku tuso dadku sidii waaga hore ahaan jireen iyo sidii wax u xalin jireen 1990-yadii magaalada hadda cilaaqdu ay ka taagan tahay Boosaaso waxaa jiray laba jabhadood oo SSDF ah oo ka jiray jabhad uu xukumo oo madax u yahay Allahu naxariistay Cabdullaah Yuusuf oo sheeganaysa SSDF xafiisyadeedii iyo guriyeedii calaamadii SSDF ugu taad iyo jabhad kale oo uu madax u yahay Allahu naxariistay Maxamed Abshir oo iyaduna sheeganaysa SSDF calaamadahaasna sidata dadka magaalada wada joog dadka magaalada jooga sidii hadda yihiin dadka reer Boosaasoodka sideeda banaanba waa qoom en shaqada iyo wax soo saarka ku mashquulsan dad siyaasadaaba u soo jeeda ma laakiin cid Allah cidii daneeyaysi siyaasad waaga ama waxay ku jirta fariiq Cabdullaah Yuusuf ama fariiq Maxamed Abshir saaso ay tahay ilaaq iyo buuq iyo dagaal iyo cay iyo is-afgarwa magaalada kama jirin isha dhaqaale ee magaaladu leedahay oo ah Boosaaso ee waxaan oran lahaa dadka Boosaaso waxa gacanta ku hayay fariiq Cabdullaah Yuusuf kuwa kale waa ay ka xumaan kareen oo qoryo soo guran kareen oo ku qabsan kareen cid u diideysa ma jirto laakiin ma dooneen in ilaaqdaas galaan laftirkooda kuwa Cabdullaah Yuusuf oo haya dadka Boosaaso wixii maalinka la qabto intay soo qaadaan bay wax la yiraahdo adeegooda iyo dhaqaalahooda qaybta ay leeyihiin SSDF ta kale guriyahooda u keeni jireen bal hadda u fiirso macnaha siyaasadda waa la isku hayaa laakiin lama rabo in la iscuno qabateeyo lama rabo in la dagaalamo lama rabo in cilaaq dhacdo waxaan kaloo joogay waagii ay Cabdullaah Yuusuf Allahu naxariistay iyo Cabdi Muuse Allahu naxariistay ay dirreen waqtigaas iyada ah dadku ma oga labadan nin oo saraakiisha ah oo dagaalku u dhaxayo intaa waxay wada lahaayeen xiriir telefoon inta waxay rabeen inuu dagaalka joogsado
labadaba waxa hurinayay oo ka daba shaqeynayay oo cilaaq furayay oo ku adkeynayay inay dagaalka ku sii jiraan gacan cidda gacan yaraha u ah Cabdullaahi Yuusuf iyo cidda gacan yaraha u ah Cadde, laakiin iyagu xiriirkooda marnaba ma go'in. Waxay diideen inuu dagaal hadduuba dhacayo uu meel magaalaa ka dhaco. Wixii ay dagaalamayeen oo idil dagaalkoodu wuxuu ka dhacayo tuulooyin, dhaawaca dagaalkaas labaduba way isu qaadayeen. Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay u naxariisto weliba gaar ahaan dhaawaca Cadde uu ciidankiisa la dhaawaco, xataa ma ogoleyn in isbitaalka Boosaaso lagu daaweeyo, wuxuu geyn jiray madaxtooyada. Wax kale maaha, soo uu ilaaliyo siduu dabiibidooda u ogaado, siduu quudintooda u ogaado, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen dadkaasi hore in dadku ay ehel yihiin, inay dadku mar walbaba ay isku masiir yihiin, in wax kastoo colaado oo dhacdo la xallin karo. Markii dambena, iyadoo aan cidna dhexgelin, waa tay heshiiyeen oo ciidamadii Cadde ay magaalada soo galeen si nabada. Haddaba waqtiga xaadirka dadka jooga dhalinyarada ah umuurta lama socdaan. Yani hadda dadkan ishayo la sheegay labadan ciidan oo laisu soo dumay oo meesha jooga oo kale oo iyo dadka ishaya oo aan wada hadlayn oo aan afka isu buuray, umuurta saa ma ahaan jirin. Dadku waxa weeye dadkii hore oo aasaasay Puntland oo siyaasiyiinta ahaa waxay ogaayeen in masiirka ummadaasi uu ku jiro inay dhulkaasi uu nabad ahaado. Waxay ogaayeen in gobollada kale waddanka ee Ciraaq iyo buuq ka jirto. Waxay ogaayeen reer Puntland maaha inay jiraan boqolaal kun oo dad ah oo u soo haajiray gobolkaas oo raba inay meesha nolol ka samaystaan. Marka waxaasay tixgelinayeen. Waxaa kaloo jira Faisal oo hadda ii ogolaato isimada ay leedahay Puntland waxay ahaayeen dad loo soo istaago, waxay ahaayeen dad hadalkooda la maqlo, waxay ahaayeen dad wax kala dhicin kara. Waxaa dhacday tabcan waana ka soo sheekeeyay dadku markii ay ku dheeraato dhibaatada iyo fakhriga iyo baahida cid waliba ama isinahow ama sarkaalahow qofku waa nugul, wuxuu noqon qof nugul oo jilicsan oo wax walba laga samayn karo. Waxaa yimid waqtiyadii dambe isimo iyo nabadoono kuwa sheegana anu kulli wax kama sheegayo dad badan oo sharaf leh ku jiraan aqaan, laakiin qaar badana waxaa yimid dhadhamiska yaqaana oo aan xishoonayn. Markii dambena dadkii ay u arkeen inay yihiin dad aanba u qalmin hawshaasoo waxaa lala simay dadkii kale. Waxaa jirta arrin aan garow ku soo arkay doorashadii ugu dambeysay oo hadda Puntland ka dhacday. Waxaan arkay isimada ka mid ah, weliba isin weyna, anuu ma rabo magaciisa inaan hadda sheego, oo laga hayo niman dhalinyaro ah oo waxay leeyihiin ninkaasi waa na xumeeyey, xildhibaanuhu nagu soo saaray khalada, waxaan rabnaa inaan la dagaalo oo feerro. Arrinta noocaas oo kale ah dhaqankii Puntland maaha. Arrinta noocaas oo kale 1995 iyo 2000 haddii dadka jooga loo sheegi lahaa oo la oran lahaa nin isnahaa waxaa feeray wiilal meel taagan, waxay ka dhigan lahaa riwaayada ku qosin lahaayeen. Laakiin hadda waxay ka taagan tahay Puntland. Waxa weeye cudurkii Soomaaliya ka jiray si aayar aayar ah wuxuu u soo gaaray Puntland, waxaana hadda jirta arrimahan hadda socdana haddaan la daba qaban. Arrintu waxay u gudbi doontaa meeshan meel ka xun. Intaas weeye inta aan ogahay aan kuu soo koobay. Wayahay gabagabadii markaa annagoo ku siqayno iyo barnaamijka halka iyo waanwaanta iyo baaqa intaba isku jira ee aad u direyso bulshadaasi reer Puntland, madaxdeeda isimada, bulshada muxuu yahay hay-adda ugu sarreysa waddankaasi? Waxa weeye isimada. Anigu waxaan oran lahaa horta isimadu inay Ilaahooda ka baqaan oo ay ogaadaan waxaana inay mas-uuliyad weyn tahay, inay ogaadaan kuwa hadda jooga. Maxaa yeelay inta badan isimada hadda jooga markii dhowr laga reebo maba haba odayaashii waagaa jooga, waxa weeye dhashoodii weeye, waa ilmahoodii weeye, salaadiintii iyo dadka hadda jooga, waa inay ogaadaan aabayaashood in ay door weyn ka cayaareen dhismaha Puntland. Waana inay ogaadaan iyagu inay yihiin dadka ay mas-uuliyadda saaranta xilligan. Anigu waxaan oran lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dini, oo aan ah nin aan si fiican isu naqaan ehel iyo qaraaban aan nahay, iyo agaasimaha BSF Maxamuud Cusmaan, oo aan aqaan ehel iyo qaraaban aan nahay. Waxaan oran lahaa arrimaha taagan hadda ha loo daayo isimada. Isimadana waxaan oran lahaa waa inaad yacni caqligu wuxuu sheegayo iyo sharcigu wuxuu qabo iyo waxa yacni bulshadaas khayr u ah go'aamiya, oo dadka ishaya oo aan wada hadlayn
وأنا سو تنازلين وأنا اسمقلين وأنا اسقيمينين كلا سارة ما هي لها دي إذن كو أرنت أي فراها فريهنا كبحضو وحي قليسا فراها نمكا دان يرضا هو قواردا قاشا من دول سارا مركانا إسي نمجري دونو قناعسي نمجري دونو مقالا نمجري دونتو بنتنا نمجري دونتو way ay aad baad ma soo tahay inta ayaan ku saafmeerina barnaamijkeena gaarka ah maanta in kaga hadlaynay xaaladaha ku gadaaman ee gobolka bari gaar ahaan degmada Boosaaso Puntland martina uu noogu ahaa aqoonyahan Abaasiis Maxamed Takar oo imi ku sugan dalka Canada deegaankaana ka soo jeeda inta badan ka hadla arrimaha bulshada kelibsiya badan iyo arrimo badan aad ka heli doontaan beejkiisa mudane waxaan ku rajaynaynaa khayr fara badan baan ku rajaynaynaa daawadayaasha waanu madaxelinayna inagoo dan Iron TV 9 gobolka iyo ismada iyo guud ahaan Bare Puntland nabad iyo caano ayaan ugu baaqayna aad baad ma soo tafaysaa.